golaha deegaanka ee degmada Barbara ayaa saaka yeeshay kalfadhigoodu 22aad kalfadhigan oo shir gudoominay duqa degmada Barbara kaas oo ka soo qayb galeen badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Barbara kalfadhigan ayaa lagu ansixiyay miisaaniyadda dawladda hoose 2020ka sidoo kale waxa dib u eegis ay ku sameeyeen mashruucyada sanadka sii dhamaaneysa ee 2019ka mashruucyada laga fulin doono sanadka 2020ka waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu lafaguray waxa kamid ah horumarinta amniga caafimaadka waxbarashada wadooyinka gaadiid cusub ay soo iibsan doonto dawladda hoose degmada Barbara iyo dhiraynta iyo kuwa kale waxaana ugu horeyn faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay xogayaha fulinta dawladda hoose Cabdikariin Aadan Siciide iyo duqa degmada Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Mudanayaal, mashaariicdii 2019ku waxay nagu qabsoomeen sidii loogu talagalay, waana dhammaad. Laba saddex mashruuc ayaa harsan, kuwaasina waxay ku dhammaanayaan saddex biloodka iminka aynu ku jirno hadduu la yidhaahdo. Mashaariicda 2020ka halkan maxay tahay aynu ku soo bandhigi doono idinkuna aad kaga doodi doontaan. Koobiya sadan mashruuc weeye, waana mashaariicdii horumarinta awalba aynu ka shaqeyn jirnay oo taaban doona dhinacyada badan ee waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, wadooyinka, bilicda iyo kor u qaadista maxay tahay qashin ururinta iyo nidaaminta maamul wanaagga iyo qaybo badan oo kale oo ka mid ah hawlaha awalba aynu qaban jirnay horumarinta degmada ah. Soo jeedin ah 300% in loo kordhiyo mushaharka shaqaale weynaha dawladda hoose. Haddaan isbarbar dhigo 2019kii budgetkeenu waxaa 7 billion, 2020ka waa 9 billion, waxaana u dhexeeya 20 billion oo kororku uu noqonayo 22.4 ama 22.4. halkaana xarunta gobolka weyn iskuulka Cabdisalaam bin Ciise halka deerka laga sameeyey ayaa laga dhisi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa taagan kalcaanta ku muujisan sanad walba waxaynu kordhinaa gaadiid, baan soo kordhinaa gaadiidkaas 2020ka ah wuxuu isugu jiraa bildoser, waxaan saddex macdaad oo waaweyn oo ah bildoser iyo greder iyo shawal, kuwaas waa macdaadka. Waxaa ku jira ambalaasiyo, maadaamaynu caafimaadkii degmada ee hoose aynu la wareegnay oo aynu 12 xarumood oo 3 MCC-yiin gacanta ku hayno oo shaqaalaha intaa leh ku walba, waa inaanu miisaaniyadeena kordhinaa ay noqotaa malaayiin. Waxay dad badan ka qiimeyna ka helaasiyo 8 million, 7 million ayaa bad layidhi midowga Yurub ayad ku caawinaya. Anigu mana waaba jeedna 8 million, 7 million ma jeedna, malaayiin doolar baan jeednaa aanu degmadeeda iyo dalkaygaba ku horumar. Marka 2020kaas ambalaasiya ku jira, wadooyinka qaadaa ku jira, waxa ku jira 5 nooxo oo nagu talagalay gudyada xaafadaha. Sanibada weyn oo aynu habeen ku sameyn doono insha allahu aan aad uma weynaa, laakiin sanad walba waa in dayactir lagu sameeyaa. Haddii aanu nahana un barbaalana dadweynaha duugto, sanad walba waa in dayactir lagu sameeyaa. Kan aanu doonayna inaynu isnaayeen galno oo aynu wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta waxaanu doonaynaa in wasaarad baa leh in iyada xarun gaara oo tan ka weyn iyada loo dhiso. Waxaa ku jira mucaamad qur-aan laga dhisi doono goobaha halkaa ku qoran, halkaa nagu qoran waa qabiile, waa xabaalo, tumaalood iyo mitacaseeye. Qabiile waxaan ballan qaadnay masaajid iyo mucaamad. Qabiile waa meeshii inkii garanay baa garanay xildhibaano, waa naga isla raacnay. Qabiile waa xeelada ku yaalla tuuladaasi, waa dar xoolaa laga cabo iyo balabalooyin in masaajidna laga dhiso, mucaamad qur-aan laga dhiso. Waa 9 qol oo iyaguna lagu kordhin doono iskuullada hore u jira dugsiyada hoose dhexe. Maxaan ku dhahay waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, Telefishanka Caalamiga Kalsan, magaalo xeebeedka Barbara.